kuso hawaada warka subaxnimee calansida meydiga fadland hddii anagu cusubta swiskrabsargobeelka furudaawo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo talaado ah qodobo xasaasi aynoo soo socdo fadland nala joog xog xasaasi a taliyihi hore nabad sugida sanbaloolshe oo afka furtay islamarkaasna dowlada madaxweyne farmaajo si weyn u weeraray hase ahadee wuxuu sidoo kale weeraray maamulka hirshabeelle asigoona ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada hirshabeelle sanbaloolshe ayaa waraysi cusub lagu weydiiyey su-aalo aada u fara badan islamarkaasina qaarkood si xun oo u garbaashay madaxweyne farmaajo ama dowlada madaxweyne farmaajo uu hogaamiyo owaxaa layihi dowlada hadda jirta berri ka maalin wax taariikh wanaagsan oo lagu xusuusto ma inoo sheegi karta hal ama labo ama xitaa wax wanaagsan oo ay qabatay ayaa la weydiiyay sanbaloolshe sanbelolshe waxa uu ku jawaabay taliyihii hore ee nabad sugida aniga waxaan qabaa in dowladda afartii sano ay jirtay laga jaro taariikhda soomaaliya micnaha laba kun toban iyo toddobadii ilaa laba kun iyo labaatanka ha laga tiro taariikhdeena ayuu yidhi maalmihii rajada ayaa waxay isku beddeleen rajabeel wax ay qabteen lama arko hase ahaatee dadkii ayay kala qubqubeen ayuu yidhi mar wax laga weydiiyey sanbaloolshe arrimaha hirshabelle waxa uu yidhi madaxweyne waare lugna jiis ayuu ka yahay lugna cali guudlaabe cismaan barre iyo fahad yaasiin ayaa ka haya ama ugu fadhiyo islamarkaasina uu ula jeedo inay gebi ahaanba cuuryaamiyeen maamulka hirshabelle hase ahaatee waxaa la yidhi adiga musharax ma tahay حل أن ديني مدى قران كوحة او يرميا وحان فرصة يا مدح ما دام اسكو حسب حسن شيخ محمود شيخ شريف شيخ احمد ايان او يا لكن أنا ايان وحان كأهي maamulka hirshabelle oo u tartamayo hase ahaatee xisbiga xasan sheekh maxamuud ayaa la filayaa in ay taageero weyn ee u wataan sanbaloolshe islamarkaasina ay rabaan inay kursiga saaraan maamulka hirshabeelle si kastaba ha ahaatee haddii sanbaloolshe uu ku guulaysto hirshabeelle madaxtinimada xildhibaanada halkaasi kasoo bixi doona waxaa xeli doono madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo seekh shariif maadaama ayyihiin isku xisbi si kastaba ha ahaatee sanbaloolshe oo nairobi kusugan ayaa iminka weerar xooggan ku qaaday fila soomaaliya لنا عكلا مدحوين قار قار أو مجا عابي حلا العصب وريك تكسب بحري حفيز كمدحوين هاد دولة جبريت كجل مدق أحمد عبد كاري قار قار أيال مجا عابي أفر قدومية محكمة ذات يلا بحر إلى ليك حجنه قدومية يا شا أيال عابي محكمة ذه قبل كمدق يجل جدود إمام الكجل مدق وحين يهين كو سعيد عبد الرحمن الشيخ قدومية محكمة الرعفان كجبل كجل جدود لبو محمد عبد كدية قدومية محكمة ذه قبل كجل جدود سدح جمعالي علي الصلاة قدوميها محكمة درعفان كقبل كمدك. أفر عبد الرساق علي يوسف قدومي محكمة دا قبل كمودوك سيدو كلا تداني كالصوب بحدي حفيز كما دحوين قور قور ايا لغو عابي لبا مسول او كحيجينا او نقونا يا حير الاليه قود اي قل كواسي او كلاه عبد الله علي عمر ايا عبد حكيم محمد حرسي ما أيام ها ايا عابي حبنا كدب مركي او جرو سدي باهي دق دق اهي اي لو قبط دي سيد هاي ادا قرصور كا اسلام مركاسي تحكي لي اي اقون تا اي وايو ارقني ما إن أرمها غر صورك أيا لغو يري قرال كوبان أو كصوب بحي ما ملك غلمدوك أما مدح توية دا غلمدوك لين عاكلا حيك كوضا لين مدح وينها كوفر غلبيد دي أرد كاهي مدح وينها دولت غبليت كوفر عبد عسيز حسن محمد لفتا غرين أيا حفيز كيسا كلن لقا تي أرد بلشاد رايد كاي ديگانا دا كوفر قلبيد وزير كارمحا قدها كوفر قلبيد أيا شيغي إن أرد bulshada rayidka ahi warbixin ka siiyey madaxweynaha shaqooyinka ay uhayaan bulshada iyaga oo warbixin ka siiyey u diyaargarowga ku aadan doorashada hogaanka ururada bulshada rayidka koofur galbeed ee dhawaan la qabanayo sidoo kale madaxweynaha koofur galbeed iyo ururada bulshada rayidka ahi ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta ururada iyo hogaanka koofur galbeed madaxweynaha koofur galbeed master lafta gareen ayaa ururada bulshada rayidka ugu mahadceliyey shaqada ay uhayaan bulshada koofur galbeed وحانا او اغباقاي اني هالكاسي كاسي ودان دادالة دا اي اوحايا برشادة صوماليات xog xasaasiga vila soomaaliya oo isku diraysa hirshabelle gaar ahaan beesha afgaal iyo xawaadle hase ahaatee ballantii hore oo ahayd in lagu heshiiyey in madaxtinimada ay leedahay xawaadle oo horay u saxiixay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa iminka uu ka baxayaa madaxweynearmaajoilsmaaliayayla doonaysaa xilka madaxweynaha maamulka hirshabele waxaa soo baxaya warar ku saabsan in madaxtooyada soomaaliya ay dad gaar ahy la doonaysa hogaanka sare ee maamulka hirshabele xili uu dhammaad hadda yahay jiritaanka maamulkahogaamiyemadaxweyne waara amaba bahaanba dhamaatay dhismaha maamulka hirshabelle ayaa hadda wajahaya caqabado adag oo laga cabsi qabo in uu burbur uhorseedo maamulkaasi magaca uyaalka ahi balse aan waxba ka qaban ilaa iyo hadda labada gobol uu ka taliyo madaxtooyada soomaaliya ayaa lagu soo waramaya in ay wado qorshe ay ku doonayso in isbedel lagu sameeyo hogaanka sare ee maamulkaasi gaar ahaan xilka madaxweynaha oo horay loogu qoondeeyey beesha xawaadle isla markaasina xiligii madaxweyne xasan sheekh maxamuud sidaasi lagu heshiisiiyey beelaha ama labada gobol siyaasiyiin culus ayaa laga soo xigtay in vila soomaaliya ay doonayso in xilka madaxweynaha hirshabeelle la siiyo shakhsi kasoo jeeda beesha abgaal gaar ahaan waxa ay aad u doonaysaa vilo soomaaliya cali guudlaawe oo awood ku leh shabeelada dhexe gaar ahaan magaalada jowhar qorshaha filla soomaaliya waxaa si weyn ugu soo horjeedo siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha xawaadle oo iyagu ku hanjabay in ay isaga baxayaan maamulka hirshabelle haddii lagu qabsado xilka madaxweynaha hirshabelle madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo iyo kooxdiisa filla soomaaliya ayaa hadda wado wadatashyo ku aadan sida ugu macquulsan ee loo mari karo dhismaha maamulka hirshabelle oo hadda dib udhiskiisa caqabado xooggan lasoo darseen dadka siyaasada falankeeya ayaana aaminsan in suurtagal noqon karta in filla soomaaliya wax ka bedesho qorshihii hore ee xilka madaxweynaha ula doonaysay beesha abgal haddii uu kordho caqabadaha hadda ku hor gudban dhismaha maamulkaasi doorashada maamulka hirshabelle ayaa kusoo aadaysa xili xasaasi ah oo la gudagali rabo doorashada baarlamaanka federaalk soomaaliya iyo tan madaxweyne farmaajo waxaana doorashada hirshabelle hadda soo food saaray caqabado dib udhacku u keeni kara dhismaha maamulkaasi maadaama afartii sano ee lasoo dhaafay hirshabelle ee ahaad mid aan caga badan ku taagnin hase ahaatee iminka haddii si boobsiisa lagu dhiso waxay noqon doontaa mid gebi ahaanteedbafashilanta dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo codsi u diray shacabka soomaaliyeed madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa shacabka soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta calanka uu ku astaysan yahay labiytobanka oktoobar wuxuuna weydiistay codsi ka dhan ahi al-shabaab madaxweyne farmaajo wuxuu shacabka soomaaliyeed ka codsaday inay naf iyo maal u huraan sidii ay u tiigsan lahaayeen qarannimadooda sidoo kale ay saf ka hore u geli lahaayeen dalalka sida nabada ahi ku nool maanta waa maalin nagu weyn ayuu yidhi madaxweyne farmaajo waxay ku asteysan tahay lixdan iyo lix sano ka hor markii la aas-aasay calanka soomaaliyeed

رئيس الوزراء الرب سفير كميد وغير بفضلية الصوماليا رئيس الوزراء الجمهورية الصومالية محمد حسين رب لي أيا إن وضع هذا المرض الله سفير كميد وغير بس الصومالية وفضلية تنجر نيكولاس بيرلانج رئيس الوزراء وحول تلمامي إن أي كوضع هذا سفير نيكولاس الرما أي كميدهين إسكاش كميد وغير بهرمارين الصومالية iyo horay u socodka ammaanka iyo sidoo kale doorashooyinka mudane maxamed xuseen rooble ra-iisul wasaaraha soomaaliya wuxuu sheegay in midowda yurub uu dalkeena u yahay saaxiib iyo gacan siiyo muhiim ahi maalmihii lasoo dhaafay ayaa ra-yisal wasaaraha xukuumadda soomaaliya waxa uu kulamo kala duwan la qaadanaya wakiilada beesha caalamka ee taageerada siiya soomaaliya si kastaba ha ahaatee rooble ayaa sheegay in kulankaasi oo midho dhal ugu soo dhammaaday